asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. meel walba oo dunida ka joogtaan, waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed. dadka waxaan u malaynayaa inay badi shaqo wada jiraan, laakiin caawa ayaan soo geli doonaa, kala hadli doonaa muhiimadda gaarka ah. tani waa hordhac ay u tahay ummadda soomaaliyeed qoorqoor oo qaatay go-aan la yaab leh oo kulleyba soomaalidu aysan u fiicnaynin, laakiin dhanka mucaaradka ay aada iyo aada ugu fiican tahay. horta in xal la gaaro oo doorashada xal laga gaaro, dowladdu waa ogosha. meel walba ay joogto dowladda federaalka Soomaaliya way ogoshahay wax walba oo xal u noqon kara dalkan iyo dadka iyo diintaba diyaar bay u tahay. laakiin nimankaani meeshay ka gucanayaan iyo cidda ay baagsanayaan iyo waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin ballama yaqaano ayaan anigu iri. haddana waa ku celinaya wakhtiga oo gaaban awgeed waxay ka dhumin rabaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. wakhtigay ka dhumin rabaan wax ay soo kordhinayaan oo maanta hadda la leeyahay dowladda lagu dhaleeli karo ee la dhihi karo dowladdaani meeshaan bay ka gaabisa amba meeshaan bay ka sidaan ka tahay, dee anigu uma jeedo. xaqiiqatan guddigan laysku haysto oo laysku jiijiidayo, war baa laga keenay, qoraal baa laga keenay, waxaa la yidhi soo qora keena, yacni guddigan aad sheeganaysaan ood dhahaysaan farmaajay ugu shubayaa ay u afduubayaan, dee waa dad Soomaaliya, waa dad ciidanka iyo meel walba ka tirsan, laakiin lama diidane dastuurkay ku qoran tahay in ay mataqaanaa dowladduba dastuurka kuma qora in dowladda istaqfurullah dastuurka kuma qora in dowladda ayna ka qaybgeli karin doorashada, dowladda inaynan abri karin, ayna wax qaban karin, dastuurka kuma qora. iidaa laga rabaa wax walba iidaa laga rabaa wax walba iidaa looga dambeeya. dee haddii ay ku roon yahay nimanka mucaaradka, mucaarad waa kii dalkiisa dhisa, mucaarad waa kii dalkiisa dhisa, dadkiisana dhisa, diintiisana dhisa. mucaarad dalka qalqal gelihaya lama ogolo, af waxaan ku leeyahay. cid ogolaanaysana ma laha, sagiir iyo kabiir, dadka xamar ku nool ma rabaan dagaal sokeeye iyo istiirdiir iyo macawista ka furo iyo marada gabarta ka qaad iyo xooga kufso. waa laga yimid qalinkaa wax lagu duugay, qalinkaa wax lagu qaadanayaa, qoray mar horaa laga tegay jingile nabada joojiya, ahle baa loo baahanya. wadanigu saddex astaamood baa lagu gartaa. markay sheekadu dhabta timaado, wadaniga waa lagu gartaa inuu meel ka tanasulo. wadaniga waxaa lagu gartaa markay xaajadu halkaan oo kale ay taagan tahay inuu ka hadlo oona cid ka heebaysan, inuu dalkiisa iyo dadkiisa badbaadiyo. anigu waxaa ka mid ahay dadka horyaalka u ah ummadda Soomaaliyeed oo raba sagiir iyo kibiir inay noolaadaan. cidna aan uga ganbahaayo ma laha, nimaan sii hayo dhacaanka ummadda Soomaaliyeedna ma laha. Soomaalida way siman tahay. markii hore haddaad ogeedeen inaan qabiil u gurmado, qabiil ka qaado, qabiil u geeyo, waa dhammaata maanta. dhabtay maraysaa dhul iyo dhinacaa isleh, cid iyo aboor iga salaaxaysa ma jirto. wala abgaalkaan ka dhashay iyo isugu kay tagaan aboor iga salaaxi maayaan, ilaahayaa ila xisaabta maayo. runtaan isu sheegno, runta aan isu sheegno, kitaabkan aan qabsano, dhiiggan daadahay ee qulqulaay ee dhibaataysan ee mataqaanaa diifta ku taallo aan mayrno, aan ka dayno ummadda dhibka, aan usoo istaagno, aan gacmaha isqabsadno. meel walba ee umar joogto waxay ku laalootaa nabad, meel walbo islaam joogo wuxuu ku noolaadaa nabad. dee carabta dadka xoolaysan ma lehe,
nabaday qabaan annaga xaan nahaya marka annaga dad muslimaho islaamaan sheeganaynaa dad muslima waa nahay waa caddahay inay muslim boqolkiiba boqol aan soomaali mataqaanaa kristaanku usuu yar yahay oo boqolkiiba boqol uu muslim yahay inaan nahay dad muslimiina nahay dee kollayba waa meel walbay ku taalla meel walba ay ku taallaa masaajidka cid noogama horeyso midnimada ummadda soomaaliyeed cid noogama laakiin ma aqaani qabyaalad iyo bakhti iyo qurun aan laysku dhex wadaa intay qabyaalad iyo qurun iyo bakhti ay halkaa yaallaan wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan meel la gaaray aniga xasan sheekh guri iyo dhisi maa dabaqyana iyo dhisi maayo daarana iyo qaban maayo sheekh shariifna sidoo kale ninka la yidhaaho maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyneyga maanta waxba ii qaban maayo laakiin waa nin la doortay waa inaan xushmeeya nabadaasaan ka raba anigu wax kale kama rabo aniga wax kale maxamed cabdullahi farmaajo waxaan ka rabo waxa weeye waa nabad dee nabaddii dadkii nabadda loo soo hoyhaayay hadduu dagaalamayo ay dhahayaan annagu qasbaan wadnaa oo haddaana waxaan raba la samaynaynin dee dhibaatadeeday leedahay nimankan waxay ka cabanayaan ila fiiriya saddex qodob ayay ahaayeen saddexdii qodob ay ahaayeen waa la dhigay ra-iisul wasaaraha loo soo dhiibay mahdi guureed waa taqaanaa meel walbaa laga yimiday waa la isu soo abyo oda wacday wargarow waa la tegay ilaah baa kugu dhaariyay sideedaba garowga qofta tagtaa oon ciishoonayn oo kadan lama sheegin waa weligeedaa la arki jiray ra-iisul wasaare hadda u tago isagoo bedelan u imaan jiray waa la yaqaan waa caan garowe maanta ninka madaxweynaha oo taga usugoo cubyubanow ka imaaha oo ciil cunsa ma aqaano wax laga hadlayo ma aqaano weligeeday ahaa jirta haddaan waxaad moodaa xoogaay meeshii in laga yimid ou farmaajo ciil cunki iyo iska daba wareegi iyo inuu baabi'iyey oo u baabi'iyey say tahay kanaaladii ou sheegi jiray oo qulquli jiray ee imaaraadku soo geli jireen ee wax walba soo geli jireen ee mataqaanaa calanka soomaaliyeed dadkaan ogolayn oo dayiba karin ooay ka kalluumaystaan baddayn ay meel walba daadsan yihiin wuxuu sameeyey oo rabuus walax la yidhaaha u saaray geed weyn oo ku gooyay geed weyn oo ku gooyay farmaajo waxaa noo soo baxday bil yaroo geed meel ka dabooro intaasba isagaa gaarsiiyey dad xabsiya ku jira oo xabsiya ku uroo dhintay uu soo saaray oo soomaaliya oo dhulkayna u sajuuday waa madaxa sujuuday markay diyaaradda kasoo degeenba sajuud bay kula dhaceen dhulkayna maasha allah tabaarakallah ya ilaahay baa iga soo saaray madaxweynahayga sharafta leh ra-iisul wasaarahayga sharafta leh waa tiila lahayad ogeedeen sheekh shariif ahaayay dalka xasan sheekh ahaayay xabsi cid laga soo dayay iyo sheega ma jiro way le-deen dadka ku jiri jira xabsigii horeye way le-deen way dhammaadeen dhigaha isiiya ragannimo muujiyey akhyaarnimo muujiyey aqoonu muujiyey muctarafnimo muujiyey dalka in laga haadow ogaaday oo dad aqoonyahana ka haadeen oo dib usoo celiyey hadda bal eeg shaqaa la siiyey dadkaan ogeedeen oo xabsiyada laga soo dayay waqooyiha kasoo jira koonfurha kasoo jeeday shaqaa loo wada qoray way shaqeeyaan laamaha amaankii ku wada jiraan dhammaantood ilaa mogtahay naftooda waa ka sabreen calanka soomaaliyeeday wataa biri haddaan ilaa ka warra kuwaasaan xabad kuride inta meel roogsado oo mooryaaneeyo oo mataqaanaa meelaha feerfeersho oon xurguf sameeyo aan mataqaanaa wixii la talaalaayay oo la samaynayay iyo geedkii la talaalayaan marfac ku dhifaa ka war ilaaha kugu dhaariya derbiga la dhisaya dumaa ka warrama laamigii la dhisaaya aan taayar iyo ku gubaan haddii la kuma mashagtidaa dhalaalaha ka warrama ilaaha kugu dhaariyay maarti dhulka ku jirtaa qodaa ka warrama gabdhihiyaa la kubsaa ka warrama ma rayraynaa ma loo begay looma begin wallaah allaygoog looma begin marka dad warhaaya maahdiine bal haystaan dhallah ila dhegaysta insha allah
idinkoo qiiraysan baad meesha ka tegaysaan insha allah. dowladnimaan u taaganahay, dowladnimaana ideeqdaa, dadnimaana ideeqdaa, sharaf iyo cisag iyo karaamad iyo ubadkaygoo noolaadaa ideeqa. Intaa ka badan anigu inaan ku sii jiro life ma doonayo. La'annahu waxaan ka hadlayaa waxa weeye, war dadkaani way wada noolaa karaane ha wada noolaadaan. Dad wuxuu u leeyahay dadkaani wada noolaa maayaane qarannimada ummadda Soomaaliyeed baan duminayaa, dhulka ayaan dhigayaa, gadaal baan ka soo bilaabaynaa, waxaan doona ayaan ka samaynayaa haddii aan tayda la yeedhin. Intay taasu socotana Soomaaliya isu imaamaysee dee naga daaya bahasha. Waxa weeye, dadku inay fikiraan oy dareemaan midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay tahay iyo abuurka laga gura karo iyo midhaha ay leeyihiin macantooda. War nabaddu waa shay qaaliya, noloshuna waa shay qaaliya. Cid ay u daran tahana ma jirto, oo waa garanaynaa annaga dhanba. Waa tahay waxa la isku hayo waa kursi, soo maaha? Dee kursigaani mar horaan ka hadlay, haddana waa ku celinaya. Maxamed Cabdullaahi farmaajana ma laha, ra-iisul wasaare Roblana ma laha, Fahad Yaasiinna ma laha. Soomaaliya oo dhammay ka dhexaysaa ninkii la saaraana ninkiisa ah, ninkii la saaraana loo shaqaynaya, qarannimada usuga Soomaaliyeed isagaa haynaya, cid allaala ciddow doonto ha noqdee, dib looga guran maayo taas arrinta. Waa tahay aan gudagalo. Waxaan weydiinayaa dadka qaylinaya ee dhahay doorashada waa lagu shubanayaa, doorasho aan laysla ogolayn la qaban maayo. Dadka dhahayow, su-aal haddaan idin weydiiyo ma iga jawaabi kartaan oo fursad ma iisii kartaa arrinta? Su-aashaasoo ah, magaalada Xamar dadka degan waa la yaqaan, dadka maanta taageera 100% Farmaajo waa la yaqaana, waa la garanayaa, aqoonna waa loo leeyahay. Anigu shalay iyo darhaad baan ku soo biro, 3 sano mucaarad baan ahaa, waxaana mucaarad ku ahaa ay ahaaday toosin iyo talasiin, oy taasoy tahay Farmaajo inuu ummadda u soo laabto oo una guriga isku soo xirin oo albaabka u furo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waa iga ogolaaday. Okay, 3 qodob oo soo jeediseen, 2 midood waa yaala, 2 waa yaala waa hubaaba, laakiin midba uu ka cudur daartay oo wiri ii daaya. Ragannimo waa ragannimo. Ninka raggaa waa loo qirtaa lugtiisa, maher caro laguma shubo. Farmaajo wuxuu wiri 2 Soomaaliyey iga qabsada. Guddiga doorashooyinka qaranka ood ka cabanaysaan, mucaaradku isu ka cabanayo iyo 2 gobolba ka cabanayaan, soo qora Heblo iyo Hebel baa ku jira ka saaray haygidahaa, waa ka saarayaa.
طيب ورق النمغوة بنا كودري لبح بنا يلو فرماج مركو تا أقراري وهذا وحو سي أقراري قد ديغا إلو مرح بنا يو نمانك السومالي لان ولا لهين نغلا دحي سوقر النمغوة ومد السومالي وا أقراري ووا لهبيجي ووا لقوه الشيو عبد حاشي ينقل المتغلاء مهد يقولون واي كهرلين ميل بين وحورة ديجين دادكو يري فهمان اللو بحيا فهين اللغة بحيا اللو بحيا رتا أنتا قدو يقل بحري والغة هرلي وحو ولا أحمد مدوب وانا ولا الكايا دي وحوان اسكو هاينا حل دبانا دانا اللي اسكو هايا أنا رتا يدي شي قبر بين لوك ملوه إلهي كبر بغد حل دبانا دا ايا اللي اسكو هايا ayaga sida ay ku qaybsan ayaa yaqaan farmaajo iyo nikale raax madobe isaga dhaxbaha waxa soo helay ciidanka gedo iyo galbahaar ay joogo ahmed madobe loo magay ee dabaalatiin waxa loo geeyay ciidanka keya oo daaimo dahar dilaya umada Soomaaliyeed oo dadka xoolaalayda ay dhambiyeen oo aqoonyahankii qabanaya oo qafaalaya oo dhibaateynaya ma aragteen ahmed madobe oo ka hadlaya ee dhahaya wardadkii gaala laay ee kiyow maxaad u laynaysaa ahmed oo badahay maartay duq wargiin maartay ma arganu laakiin waa dhibaato ciidanka waxa beesha loo geeyay waa difaaca umada Soomaaliyeed ma aan ahmed oo in lagu xumeeyo ahmed oo asagaa si kale wax u fikiray xil dibaana la isku haysta xil dibaanadaas ahmed oo amba farmaajo ayaga dhexdoor ka tirsan sulay isutana sulaya isaga daa isaga dhaxbaxa Soomaali waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Xasan Sheekh asoo gudbay galbahaar ah ka gala ma madaxweynihi dalka waa may ma madaxweynaha ma Axmed Madobe ka dhaxadlay moog aniga ma ba aqaanba waxa uu gedo u hadlayo aan ba garan la ahaba meeshan nigul boos yaqaanaa walaalo waruu xamar ma dhaaf xamar ma dhaaf kirtay madaxweyne umada Soomaaliyeed soo noqotay waa lagu xitraamaya xildhibaana wiligiis dhicin baa tahay baahashan gadeey galbaharay nimanka ayaga iska kaaxaga nimanka ayaga daarooda hekeer nimankan ayaga daarooda ayaga isku qabiila dhaaf farax qaad maxaad arugu ka gashaa maxaad arugu u dhibaataynay maxaad arugu taana soo dhacso adiga xaqaad leedahay xaqaaga horta baro bal horta xasan walaalkay tahay walgu ixtiraama dadka ixtiraam bal ixsaanaku dadka meel walba adiga hoog joog arugu fiiri adiga nimankan budlaan iyo maxaa adiga kaa gala budlaan war budlaan waana dad daarooda waa wax alaala waxay isku hayaan ayaa ka heshiiray anigu hadda waxay isku hayaan ma taqaan horta Puntland iyo madaxweynaha Farmaajo waxay isku hayaan ma taqaan horta waxay isku hayaan ma taqaanid walaalow ka dhaxbax ha ku dhex dhumin anigu waxaan ma ceesaanta waxa la yiraahdaa cidlada ah oo baadada arigay ku dhaxal carabta cawdada waa ciidaha leh baasha saasoo kala hanaqad Xasan Joog xasan niman kaanu meel kale iska arkeen dariishad kale iska arkeen wax badanaa ka dhexeeya arugu wax ma ogid anaa og joog xoolo ayaa tahay arigu maxaa kaa galay dabkaan xoolo ayaa tahay maxaa kaa galay xasan waa weysaa masalanaad yaysa xaajow xaajo xoolo Soomaalinimo adigu meeshaa loo raadinayaa ma taqaaniin meeshay naga jirtaa ma taqaaniin wallahi billah warsuke hadaad qarannimo umada Soomaaliyeed adiido oo tii qabiileedo aad ku joogta adiido dama aqaano anigu meeshaad u socoto maba aqaanaba meeshaad u socoto baa war waxaa fiiriday waxaa diiday qof yocod yay u daranta
yayse u roon tahay. Qofkii codba dhici kartaa tii waaye xaa dhici kalaa lagu yiri. Waxaa tiri doorashada dadbada 2016 oo kalaa rabaa waa lagu yeelay, haddana waxaa tiri ma qaban kartid yaa adiga maa dad kale mase ilaahaa leh ilaa aqligaa la rabaa imogta maya aqligaa la rabaa. Geed walbo ood farmaajo aad ka soo xirta waa ka yimid, meel walba oo wax ka qabalahay waa ka soo celisay, qaramada midoobay waa ku dacweysay, meel walbaa warqadahaagu yaallaan. Waxaad ka cabaysana lama yaqaan, weli waa lagu xalliyo haaya, weli xalliski ayaa lagu jiraa. Oo waxaa loo baahan yahay Soomaali tifatiran, israacaday, is-ayiday baa loo baahan yahay oo loo taagan yahay. Weli xukuumaddu waa u taagan tahay, weli maxamed cabdullaahi farmaajo waa u taagan yahay midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo sukeer ummadda Soomaaliyeed, weli kama awsan tahay sulin waa u taagan yahay. Markhaati anaa ka ah wax walba wuu ka tanasulay. Muxuu uga tanasulayaa? Cabsi uu kaa cabsaa maaha, ee Soomaaliya uu cabsanaya shacabka uu matalo dhan oo shanta Soomaaliyeed buu u baqayaa inay meel xun gasho. Asa wax walba kugu tanasulo, asaad weli kusii taagantahay. Sidaadaba moogtaha ninku hadduu wax labaad ka tanasulo oo wax saddexaad ka sulo inuu cabsayaad u malaysa, asaad kusii ragaadaysa, asaad waxaad leedahay ciidamaankeesaha 1910 loo naqaa, dhibaataa dhacaysa, xamaraa soo duma, war balaayaad wadaaniyo, war suurtagal maaha, aqligalna maaha. Geed walboo ninkan aad ka qabsata waa kuu dayay, haddana beeshi daaroodaad ku haysataa xasanow, beeshi daarood oo ka dhashay oo codka ka xudxudalahay oo ka heli lahayaad ku haysataa hood ood rabtaa inuuna cod ka helinba. Waxaad rabta waa taas, meel kale uma socoti. Anigu waa ku ogah meel kale ood Allah saan ku ogah laa wax kale maahan, daarood u roonaashana maahan, mataqaana waxa waa hawiya u roonaashana maahan xasanow. Waxaad rabta waxa weeye meesha uu codka heli lahaayba adigu salli inuu ku yeelaa jeceshaa. Laakiin horay maxaa soo samaysa, horay maxaa soo samaysa? Soo ma ahay taariikhda goorka ee maba aqaan, laakiin waaba haayay, waa ii qoreeday. Soo ma ahayn markaad lahaday Puntland hala weero, Puntland hala weero markaad ismari weyseen sawtay kaa gaartay Puntland hala weerar. Hadda maxamed cabdullahi farmaajo Puntland hala weerar lagamaba hayaba, na axmedoba hala weerarna lagama hayo, weli lagama hayo. Si kasta oo yeelana way diidan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, labadaasay ka socola yihiin shanta Soomaaliyeed hay maqasho. Dadku waxay yidhahdeen shanta Soomaaliyeed way kala tagay, kalaba tigini qalabubtooda isla joogta, qalabubtooda ayaa isla joogta, aqliga iyo garaadkuna wuu shaqeeyaa. Ninkan doorashay qofii cod waa laga diiday, anaa taagnaay. Waxaa laga diiday haddii ilaahay ku udmayaho doorasho dadban baa la ogolaaday, waa la wada saxiixay. Haddana iidi naftigeed yaa la diidan yahay. Marka meesha loo socdo oo la rabo waa xaggi ma ogdeen idinku. Farmaajo waxaa la yidhi beerrey kuma kala reebana uun reysa laysla dilo, beerrey kuma kala reebana uun reysa laysla dilo. Uun reyska haduu beerta laayo waa layska dilaa. Farmaajo beertii u laaya waay, farmaajo beertii u laaya waay, beerrey waa heshiisay, celayna waa heshiisay. Waxaa la rabaa farmaajo seexa ku kursiga looga qaadaa. Heer galbeedka waa qabaan qaarkood, qaar waxaa qabaa imaaraadka way qabaan, waayo shidaal uu soo saari rabaa ninku. Horumar inuu gaarsiiyo Soomaaliya oo dhammaan la diidan yahay waa laga hor yimid. Aad iyo maqla haddaad ogtihiy haddii kalaba, wallaahi billaahi tallaahi ninkaani waxa waay waa deeq socota, waa maal socda,
waa qarash socda, farmaajo gadaashiisa lacag badan baa taalla. Ummadda Soomaaliyeedna waa najaxaysaa, waana barwaaqoobaysaa, meel baraarahana la tegayaa. Haddiin ay kuunbaa roobmadda ee roobaana da'aya, niman yahow nimankan cadowga ah ee shisheeya kalkaalka ah ee shisheeya ushaqeeya ah oo shidaalka Soomaaliyaba in lasoo saaro diifta iyo gaajada inay la deysa anaan ogolayn, war aan iska celin. Wallaahi waa iga waano, wallaahi waa iga waano, oo billaahi waa iga waano, oo tallaahi waa iga waano. Nimankan meelay rabaan lama yaqaan, nimankan gaajada iyo diifta ina haysatay ka faa'iidaystaan, nimankanu meel xumay looga soo heriyay, nimankanu dagaal sokeeyay rabaan, nimankanu meel qariban bay u socdaan. Tusaale haddaan idin siiyo, madaxweyne farmaajo waa tanuusule, ma aragteen mucaarad tanuusule oo waxaasa ka tanuusulna maanta leh oo liiska ku jira? Ii sheeg, ma jiro. Yaa rasuulullah, dhul iyo dhinaca isleh, dhul iyo dhinac ayaa islehe, bal ilaah baan kugu dhaariyey oo rasuulkiisaan kugu dhaariyey. Yaa mucaarad lacag wada ee dad u kaalmay haaya ee inta mucaarad iyo isu tageen lacag soo arusheen masaakiin dhibaataysan sii haya sheega, ma jiro. Runtaan isu sheegno, dalkan deeq inay soo gasho ma rabaan, deeq inay ka baxdana ma rabaan. Bartiisa inuu taagnaado oo la cayubnaado oo dad afar nin ay ka shaqaysato oo mataqaana maxuu ahay isheeg oo looga kalluumaysto, yacni mataqaana shisheeyaha ayaa la rabaa. Dadkaanu ma fahamsan, shacabka Soomaaliyeed ma fahamsan. War fiiri, farmaajo hadduu sii joogo oo uu soo noqdo cunuga yar oo lix jirka ama toddoba jirka lacaga loo qora, ilaa ceel ba ceelal baa baqee, qani baa naqanaynaa. Liibiya waxaa suusataalan umalaynaya, liibiya war rootiga xataa firiyo uha. Hadda farmaajo waxuu ku tala jiraa miceeshada la gado xataa inuu firi ka dhigo, ay ummaddu barwaaqowdo, ay iska muusato kali ou raba. Maya la yeeli ma, ma la yeelayo. Gaajada iyo rafaadka iyo dhaca iyo boobka iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed inayna taagmin iyo baa dad shisheeya ka shaqaynaya, dad shisheeya baa ka shaqaynaya. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Manaad ogeedeen, horta waa nasiib darro shacabka Soomaaliyeedow, maanta fursad baad haysataan. Kow, okay, way isla qaadahaynaa. Haddana fiiriya, xataa mucaaradkan aan la jiraaban ukaaniya waa bedela, wax yaraan bedela, wax yar aan tusaale idin tusa. Mucaaradkanba hadda saacaan laga bilaaba la jiraaba, kasoo qaad, kasoo qaad ya. Farmaajo filla Soomaaliya waa ka saarayna, nin bedeli kara oo Alla iyo Rasuul yaqaana keena, keeni ma karaan. Nin bedeli kara oo Alla iyo Rasuul yaqaana oo dalka dadka iyo diinta u turaaya keena, ma jiro. Wallaahi waa waa habaa ilaahaygoog oo rasuulaygoog, waa burcad. Hal nin oo biriga Alla ilaaha aad dhihi karto inta musharixiinta aad arkayso, hal nin oo dhihi karto ummaddan biifta waa ka saaraya, wallaahi oo billaahi oo talaa inuusa ku jira, been baa laydin sheegay, hoohaa baa laydin wadaa. Xasan daaradu inuu kala dalaalan raba, xasan hawadiisu waa tagtay, waa tagtay, halkaasay maray, cirkaasay maray. Waxuu rabaa inuu daarad kala dhantaalo dhexdiisi oo ka kalluumaysto uyukyaaris haysta. War waxaanu aqla yaraa, day hawiyaaba kugu firane, maad adigu xulxulatin waxaan, maxaa adiga daarad ku geey? Haddii qabiilnimo ay mataqaana faa'iido leedahay, idinkaan bays ogolayn, hawiyaan bays ogolayn oo aan ka dhashoon aqaanay oo biriga haddii hadda madaxtinimada laydiniba waa ku dagaalamaysaane oo ilaahaygoog inaad isku diraysaane oo nimadaad hadda is-arki jirnaa is-arkaayo waa ogahay. Walaalow, ma sagaasha ma waxaad idinla qarataa marka afar dagaalkii afar biloodki iyo dadki qadki kala xiraay iyo war fiiri hadda inaad aqliga ka tumantaa guushiga. Xasanow, habar gidir waa walaalaha, farmaajay badi raacsan yihiin, waxa wasiirada iska daba dhacaaya, waxa iska daba go'a. Horta idinka xaa dabaal idinka dhigay, ummaddan meeshay u baran tahay
ما تساعدين. بل أدو فيري قياس بل قياس انت تن او تاجر سن قياس شو شال ميد يها قل انا مصدح دي قرر مركب تكتل سري فرماد والا دعي كو انا قد يقل بهاري عفت عاكوغي حسنو ما احمى مدوبات تاي احمى مدوبة ما كان دحال لايا اي دون نو ما قرر ما حاريك كاقو سي قد يقل بهاري قد يقل بهاري انما كان ايقا شغل كوري لما كان ايقا اسكا كاحاقا ويس لهاد لايان هبي ما نمشي هكايستان وكا نحبا ما حاريك كاقو سي ارغو بلقوا كالي مدى مقدشتا الله كالا هبي او واحد فرماجه كلا ترتنتو لا إمان إلا دورشا لقلاه دائنو دار دورشا لقبا معايو ما دبال نمو غاي دورشا لقد دعي مايسو دورشا يا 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 واكا صدرت والله واكا صدرت وبالله واكا صدرت قف يعود بدعك كرتاتي لحسن والله قاعد أقول دورشا اللي هي طبعا كتير أديك قادان رباهاتي والغوية حتى أنا وحال لا دورشا لود ما يدعي ميس أو دورشا لود ما يدعي ميسين دورشا لود ما يوادع ياك يروح عدد كم غشيته دورشا لود ما يلا دعيسة عدد كم غشيا ويروح ما ده دولد دورشا وادع حل غير يكون دع إمادة لدي دعي ميسة تاجنته حاسب تمركة إنه فشل ما إنه وقت جيس وحكو قبلن inu seeg seeg naqra farmaajo in sidaas ba taqaana fil loo gu dhaadaco sooma barta aad u socoto waa barta sooma deenu kuwa ka aqle baday naku waa farmaajo kaana kaarta badan kaana il dheer kaana dhawaan badan walaalow ummadaan naas luujinta ah cadaadka ah tubadan aan caanaha ka soo bixay kada dad kan horumar ay rabaan barwaaq ay rabaan bashbash iyo kala dambayn bay rabaan wanaag iyo sharaf iyo isla noolaashaba u baahan yihiin geed kan ogsata geed ma ahan geed kan ogsaysa xasan geed ma ahan aniga wixii geed gaara ku geegu taga reeba ma gaabno wixii daarood kugu diray oo uga dambe orday far walaa wax ku tilmaamay horta ilaa dabaalta horta majeerteenku dadku isku dira wallaahi billaahi talaa beelad qabtiin majeerteen waa sun kiimika weliba ayaga dhan boobooda ahad aalan jaannimo la yiraahwa waa nimo suma oo waxaa ku jira kiimika ah wallaahi beelad qabtaan hawiyahana sidiisaba meel haddii la tuso waa aada waa alaah wuu hura ilaa ka fiirsama habal gidirtaa aqlabado haddaad maqashaan abar gidir iyo abgaal qodoor qaarkood niman warsangeli iyo niman adee kod baa mataqaana maxuu ahay wacbuudhanka ku dhex jara iyo oon ka dhashay iyo niman mataqaana wacaislaah adigu roon oo aqoonyahana mooyaane inta kale ma hayaan haqeeqowa waa iska shabkaxsaayaan asaday meel walba hadii loo raaco arkaa maahan dagaal ka dhacay waa dureersahaya asay isdaba waa la laykara hal mar la laykara ilaahay ugu westaba kaca xataa weliba taatel iyo meel u galaan walba dagaalka toos la ilaaha illallah war meeshaas waa lagu dhamaada ilaaha illa dagaalna la ma yaqaan waa la indhacadayha waa la iska shabkaxsaha indhaha la taaga lacagaa la raada war waxaas sidaas wax laguma raadiyo maskax aqli degan miilaal degan qalbi degan qalinkoo la qoro baa wax lagu hela qoray mar horaa laga tegey ya rasuulullah maanta farmaajo intaasoo bilyan haddaad u dirto bilyanis waa kuu keena meelu ka keena adiga kaala sheeg maskaxda waa maskaxdana maskaxda hadday joogto majuhu waa socaaya laakiin maskaxdu hadday dhimato ay maskaxdu ay filimaan kale arkayso maskaxda waay ummadda dhan waxa waxaaga waa maskaxda maskaxda waxaa ku tusaysa hawiya waa kugu yaryah maskaxdaa kutu xasan waay
maskaxda waxay ku tusay hawiyo waa ku yaryahay daarood xaad ka heli kartaa ma ka kalluumaysan kartaa dhexdooda waxay maskaxda haddana ku tusaysaa ah waxaan maxay yihiin wallahi doorashada tiw kaga qaada waaya ka war asagu wuxuu rabaa inuu kuu dhigo allah guddiga isagaa soo magacaabeen waa sheekadi waa iyadi nafta maskaxda waa madax socdaa ma jawada waaya marka armadax socdaa ma jawaade madax socdaa ma jawaade minanka waa la meersa madax socdaa ma jawadee minanka waa la meersaha waa macnaha dhac iyo boob moogiye dee wadda kaloo furan ma laha marka arminaanka waa la meersaha madax socdaa ma jawaade madax socdaa ma jawadee minanka waa la meersaha yaa ceel mugdiyahaad ii wadaa xasan kaana yeeli ma waa aqliyaystay eebow waa aqliyaystay ahay waa aqliyaystay jamcaya qamiis inaa noolaadaan rabaa taleesa inay iboobto ma rabo dhibaato inay igaarto ma rabo inaan daaqaan rabaa hayga diidi nabadda ummaddan sakiiradu laamida ha maraan gabdhuhu meel walba ha mushaaxaan garbasaarhadood ha soo qaataan ka leexo ka leexo faraha ka qaad ilaahaan kuu dhaariyi anigu doorasho ma rabtaa nasiibka ahaad ka qaade hadduu ilaahay ku qoro waa heli imaanka sugo imaad ninkaan la tartam farmaajo la tartam minaad kursiga ka qaada waa kusoo dhaweyha minaad ka qaadi weysa waa kusagootaa maa dhow joog ha runtaa kuu sheega serios wa laakiin yow dacaaska kaaga dhammaani yow dacaaska kaaga dhammaani puntland iyo jubbaland intee sagaa dhexleh yow dacaaska kaaga dhammaanin waxaas wax kuu tari maayaa wax ku beelgeyn karaa beenay kuu sheegayaan baase meelaad haysata dhalloho meelaha kasoo heshay kaa qaadaayaan joog meel fariiso baasha waa lagaa siyaasad badan yahay waxaad dheexa soo hurgufta waa soo hurguftay heerkaana soo gaarsiisa libya mahadaa lagaaga haayaa mataqaanaa googlaha meesha hoosad uga jirtaa waa wanaagsan taba ma xumayn hees xumayn inihu seriosan kula hadla hadday hoohaa kuu haayaan niman majaarteenana wallaahi boholay kaa tuurayo allaygoog oo rasuulaygoog boholay kaa ridayan maahayn meelaana kasoo noqona inay ku geynaya wuxuu ku leeyahay hadda farool oo kale kasoo qaado farool oo kale dhegeyso ilaahay baan kuu dhaariyay ya waa nin majaar day fiiriya wuxuu ku leeyahay ninkaad daarood iska soo saara asaad yeeli war fiiri inta guriyood ku leedaha xamar xasar ma ogtahay haddaan marfac ku ekeeka war oon ku garaacdhaa atalleri oo dhulka aan kamid dhiga ka war bal ka war ilaahay kugu dhaariya sugo xanuun maa xasanow aniga ilama qurxoona hadday anigu kula qurxoon tahay gurigaaga nabadgeli maayaada xasanow afar cunug ama toban cunug hadaad haysato yaa gurigaaga ma badbaadi karaan haddii manfac yimaado ilaa haygoog inaan been kuu sheegay waa laysla ekaaha taajir iyo faqiirna isku halay naqaaya seriosan kula hadla dee milee kursiga ahee kuu muuqdo kaliya dawaca mahay macaa ku barataa macluulo ku dishaha layn haddii kursigaas kaliya uu kuu muuqatay ummaddaas inaad mataqaanaa gacanta aad geliso hadday kuu muuqatana dee dhiyow waa soo gacan gelisa ummaddan ummaddan mar kale ku doono weyse yallana mana qasbi karo ya qofu qasbi yeeli mee ninkay rabtaana ina dooraayo dadkaan yaa rasuulullah wax qasaba meesha ma jiraan niyow farmaaja qasab kuma imaan doorasho ku yimi xoog buu ku yimi kama imaan labadiina ariga iyo sheekh shariif ow ka dhex kaluumaysta asaw dhacdhac ka hela asaw kusoo baxay anaa ogaay ka warare ilaaha u qoray ilaahaygii cirkaan taagay oo dhulkaan taagay oo baaxaddaas u yeelay oo geedag u yeelay oo xoolo u yeelay baa ilaahayaa ugu talagaloo siiyey una qoray
marka waxaan ku sheegaa dadka waa dad wada dhashay, dalkuna waa mid qura, diintuna waa mid, diin kale ma jirto, ma jirto. Aamin marka arrinkaas, aamin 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 aamin. Faatixada soo akhriso, salaada soo duko, doorashada soo gal. Hadduu Ilaahay kuu qoro waa ka qaadi, waa ka guulaysan. Haddaan Ilaahay kuu qorin laakiin intaad wax dababaryay hayso iyo iska dabawareegi hayso iyo hadabka toosi hayso iyo oo dadkaan mataqaana maxa waa iyo nabi baabaha aad leedahayo wax uu kuu dugan yihiin, wallahi ilaana macaashi wafa ka macaashi bays wallah haqaqawa. Nin adduunka Ilaahay ugu dhib badan nin kale ma jiree, ninka dadka dhiba calaamadaa lagu yaqaan, ninka ummadda dhiba, dhibaataaya, hagardaameeya, calaamatul su'aalaa saaran Ilaahay subxaanahu watacaalahana dayaaya oo arkaya. Dadkan soddon sanay burbursanayeen, way daalan yihiin, way heen daalan yihiin. Nin walboo soo maroo la soo tijaabiyey noo soo naqamaa horta, nin walba oo la soo tijaabiyey noo soo naqamaa. Ninkii noo roon hadda dadu farmaajo noo roon yahay waa soo celayna, hadduuna noo roonayna waa dirayna. Warka inuu waa cadiya shacab Soomaaliyeedana hulka xildhibaanaa doorayna, xildhibaanadaasaa la wax doorahaya, xildhibaanadaas aa wax doorahaya, wuxuu ku imaanaya ma jiraan. Xildhibaanada gobollada sida looga soo dooranayo, qaabka loo dooranayo, qaabka ay yihiin, waxaas waa laga taxadiray, way qoran yihiin. Adiga meeshaad kaambeyga kasoo gelayso tag, wax ka soo qoro xildhibaano shukaanso. Ha, shukaansiyaa jira, shukaansi xulxulashaa jirta, shukaansiyaa jira, iska daba wareegaa jira. Adigu alaabtaas gal, ha howlahaas gal, laakiin adigu gelya galbahaarey ciidan jira adigu inaad ka harasho maba ahanba. Ciidanka farmaajaa shuqul kule, nin madaxweynaa waaye, nin dalkan ka shaqeeya waaye, adigu ciidanka maa lagula harabay jiray maya. Intaad u tagtaan ciidanka waxaa tiri mushaar $100, ninka sargaalka iyo halka askariga hadduuna $100 u imaa guriga hooyadiisa aadaad lehed. Hadda mobeeladaaba waxaa ugu dhacaya waxay cunaan iyo waxay cabaan oo ka dheeriya mushaar. Marka ma ninkaasaa soo noqoay oo daruuf iyo dhibaato rab askarigaas noolaaday oo xaaskiisa adii ku maya hilib ari cunaya, maad waxaad rabtaa hadda inaad ugu soo celiso inuu garbasaare iyo furto? No, ma dhacayso, maba dhacayso. Waa dhargan yahay askarigaas, wax ka hadlaysan male, qababac kuma jiriyo, nolol raaxa lah u haystaa, dagaalka loo daro kusoo guulaystaa maasha allah. Gool iyo gobadnimo, gool iyo gobadnimo leh. Aad baan u garab taagana ciidanka ariga, aniga ciidanka meel walba uu joogo shanta Soomaaliyeed waa taageersana. Serious oo hadla marka aad baa idiin salaamaya. Waa anigoo Cabdullaahi Wadani, nabadgelyo amaana allah maruqalaan. Caawa ayaan soo geli doonaa asxaabtayda. I love you dhammaantiin. Soomaaliya ha noolaato. Bye bye.